علي عبد الله صالح ديار وما هين إنه حكم كوريجيو حتى walaalkiisa ama kuwa isaga u dhow taasina waxay ahayd tan keentay inuu afgambi ku sameeyo xulufadiisa ugu dambeyntiina uu u geeriyooday markii Saalax uu ku dhawaaqay inuu burburay isbahaysigii ulalaha Xuutiyiinta isla markaana uu doonayay inuu la xaajoodo isbahaysiga Sacuudiga Xuutiyiinta waxay Saalax ku eedeeyeen khiyaano qaran wuxuuna dagaal ku dhexmaray Saalax iyo taageerayaashiisa Xuutiyiinta magaalada Sanca December 4 2017 Xuutiyiinta waxay duqeeyeen guriga Saalax kaas oo ay ku dileen warar kale oo sheegay xiligaasi in Saalax la dilay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado gurigiisa waxaana dilay sida ay qoreen Xuutiyiinta shiishahan iyaga ka mid ah Cali Cabdalla Saalax wuxuu ahaa madaxweyne caqli badan oo ku wareegsanaa siyaasadda wuxuu hogaaminayay Yemen muddo dheer wuxuuna soo ururiyay hub 30 sano isagoo ka dhigay Yemen mid ka mid ah dalalka ugu hubka badan adduunka wuxuuna si wanaagsan u taageeray shacabka isagoo dhiirigelinayay isbedel degdeg ah inkastoo uu ahaa dilaacdana wuxuu ahaa mufakkar siyaasadeed waxaana dilay kooxda Xuutiyiinta taas oo muujisay khilaafka ka jiray gobolka Cali Cabdalla Saalax ayaa lagu tilmaami jiray aabihii siyaasadda dalalka Carabta sidee ayaa loo dilay Cali Cabdalla Saalax Xuutiyiinta waxay heleen xogta madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyaga oo sii maraya mid ka mid ah qaraabadiisa iyo wasiirkii hore ee difaaca la taliyaha wasiirka difaaca Yemen Sareeye Guute Yaxya Abu Xaatim ayaa shaaca ka qaaday xog cusub iyo xaqiiqooyin la xiriira dilkii madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalax Abu Xaatim waxa uu yiri madaxweynihii hore ee Yemen wuxuu ahaa nin waayo arag ah mana fududayn in la helo meesha uu ku sugan yahay oo waxa adag in la helo macluumaad isaga ku saabsan laakiin Xuutiyiinta waxay u soo mareen mid ka mid ah qaraabadiisa oo lagu magacaabo Jaranaal Cabdilmalik As-Sayyaari kaas oo mar ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhiga wuxuuna ka soo jeeday magaalada uu ku dhashay Saalax Jaranaal Cabdilmalik As-Sayyaari wuxuu la xiriiray Saalax isagoo u gudbiyay rabitaanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ah in heshiis xabad joojin ah lagu gaaro magaalada Sanca balse hadafku ahaa in lagu ogaado halka uu ku sugan yahay Cali Cabdalla Saalax Abu Xaatim waxa uu tilmaamay in Saalax uu ku fikiray inuu qaato xabad joojin si xal loo gaaro halka Xuutiyiinta ay damacsanaayeen inay ka been abuurtaan arrinka dhimashadiisa sida isagoo ka cararaya hooygiisa oo u socday ujeedo siyaasadeed Abu Xaatim waxa uu sheegay madaxweyne Saalax in lagu dilay gurigiisa maalin Axad ah ka hor inta aan lagu faafinin muuqaalka geeridiisa baraha bulshada Cali Cabdalla Saalax dilkiisa wuxuu dhacay maalin Axad ah Isniin ayaa lagu faafiyay muuqaalkiisa baraha bulshada ayuu yiri Abu Xaatim oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri Saalax waxa la dilay isaga oo ka hortagay canaasiirta argagixisada ee Xuutiyiinta mana baxsan sidoo kale Waxiid At-Tuwaalib waa suxufi Urduni ah iyo qoraa siyaasadeed wuxuu ahaa la taliyay dhanka warbaahinta ee Cali Cabdalla Saalax Waxiid At-Tuwaalib ayaa shaaca ka qaaday sir khatar ah oo sharaxaysa sida saacadihii ugu dambeeyay dhimashada Cali Cabdalla Saalax ay ugu dhacday gurigiisa oo ku yaala magaalada Sanca Cali Cabdalla Saalax waxa uu joogay xafiiskiisa gaarka ah ayuu yiri Waxiid At-Tuwaalib madaxweyne Cali Cabdalla Saalax saddex sarkaal oo ilaaladiisa gaarka ah oo ku jirtay mid afraad oo haweeney ahayd oo hawsheeda ah kireynta iyo iibinta guryaha ee magaalada Sanca At-Tuwaalib waxa uu sheegay in mid ka mid ah hoggaanka ilaalada gaarka ah ee Cali Cabdalla Saalax uu ahaa kii soo saaray amar ah in aan la dagaalami karin Xuutiyiinta isla markaana uu ahaa kii sidoo kale burburiyay fagaarayaasha amniga ee ku xeeran guriga madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalax isagoo tilmaamay inta badan hubka in aan la isticmaalin oo lagu xareeyo bakhaaro iyo gaadiid gudaha guriga Cali Cabdalla Saalax markii uu dareemay in la shirqoolay saqdii dhexe Cali Cabdalla Saalax ayuu u yeeray mid ka mid ah saraakiishiisa oo uu u sheegay in loo sheego wiilkiisa curadka Axmed in la khiyaamay sidoo kalena uusan iska badbaadin karin xaaladda halista uu ku dhex jiro Waxiid At-Tuwaalib oo warkiisa sii wata ayaa yiri Cali Cabdalla Saalax waxa lagu xiray kursi kadibna waxa lagu dhuftay dhowr xabadood ugu dambeyntiina waxa la xiray dadkii khiyaamay Cali Cabdalla Saalax kadibna waa la sidaayay taasoo cadeynaysa inay ku lug lahaayeen khiyaanadii madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax in la dilay Cali Cabdalla Saalax dowladda amartay ma Mareykanka ma Sacuudiga mise Iiraan Araash Azizi oo ah qoraalkana qoray buug taariikhda Qaasim Suleymaani ayaa wuxuu ku sheegay isla buugga uu ka qoray Qaasim Suleymaani in Suleymaani uu amray dilka Cali Cabdalla Saalax waxa uu intaas ku daray in hogaamiyaasha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka ay ku wargeliyeen amar toos ah oo ka soo baxay Qaasim Suleymaani in lagu yiri waa in lagu dilay Cali Cabdalla Saalax bishii December ee sanadkii 2017 waliba dilka Cali Cabdalla Saalax wuxuu ahaa codsi ka yimid Qaasim Suleymaani sida uu yiri Araash Azizi Araash isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri laba xubnood oo ka tirsan ciidanka Qudus oo doonaya dejinta siyaasadda Iiraan ee ku wajahan dalka Yemen ayaa si kala gooni ah iigu sheegay arintan waxa inta dheer ayuu yiri ilo ka tirsan hoggaanka Xuutiyiinta ayaa ii sheegay in arintani ay tahay codsi uga yimid Suleymaani Xuutiyiinta laftoodana ay aqbaleen haddii uu Cali Cabdalla Saalax uu ku biiri lahaa xulufada Sacuudiga waxa meesha
meesha ka bixi lahaa mashruucii Iiraan ee Yemen sidaa darteed waxaa loo arkay Cali Cabdalla Saalax inuu noqon karo ninka xiri kara albaabka mashruuca Iiraan ee Yemen waxayna qorsheeyeen in laga taqalluso Cali Cabdalla Saalax sanado kadib waxaa la dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa ninkii ka dambeeyay dilkii Cali Cabdalla Saalax ugu dambeyntii Mareykanka waxay ku dileen Suleymaani dalka Ciraaq 2020 Janaayo 3